iyo intii ay xukuumadda Soomaaliland ka bilowday qorsheynta master plan-ka magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale ee ku taala xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa waxa khilaafyo ba'an soo dhaxgaleen maamulka dawladda hoose ee degmada Togo Jaale iyo guddiidii ku shaqada lahayd qorshaha master plan-ka degmadani Togo Jaale ee uu soo igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana xukuumadda Soomaaliland ay u soo dirtay guddi si ay u soo eegan goobahani la isku qabsaday ee wadooyinka master plan-ku maraayo kaasi oo ay guddiidi isku raaceen in la raaco qaabka uu master plan-ka loo qorsheeyay magaaladu u yaalo arintani oo laf dhunka shay ku noqotay maamulka degmada Togo Jaale balse waxa ay tala faraha ka haatay kadib markii la bedelay barasaabkii gobolka Gabiilay Maxamuud Cali Saleeban Ramaa oo ay heshiiyeen wasaaradii hawlaha guud iyo guriyeynta iyo maamulkii degmada Togo Jaale ee uu hore uga dhixiyay khilaafka ba'ani isla markaasina mar kaliya la bedelay qorshihii hore ee saxda ahaa ee uu socday master plan-ka magaaladu kaasi oo isagu noqday qorshe cusub oo la leexleexiyay qaar ka mid ah wadooyinkii halbowlaha u ahaa magaalada ganacsiyeedka degmadaasi Togo Jaale oo ay shacabka magaaladu ka biyadiideen waxa la yiraahdaa Aadan Mustafa Aadan waxaan ku noolay magaalada Togo Jaale waxa magaalada ka dhacay cadaalad darro aad iyo aad u tayo badan dulmi wada injineerkii uu dhigay oo toobalaynka la mariyay oo si sax ah si kado u dhaxmaraysa oo qofkay martay ee laga heshiiyay ayaa maantana dib loogu soo celiyay in loo raro oo ka kuxiga oo magaalada aan dadka deegaanka magaalada aan ahayn lagu raro halkaas ay ka muuqato dulmi aad iyo aad u weyn shalayn laga rabay iyo maantana lagu raraya wadada burburaysa ama waxa loogu jeedo ma garanayna haddii meesha wadada la dhigay laga bedelo magaalada gabigeegaba waa la bedelaya bas loo socdo meesha iskala maxaan kuulaa shaqo tolob intuu abdi abdi lagu dhigay halkaas waxa weey waa dhul maxaan kuulaa temporary ana cid ilaahay wadan guuday annagaana xukun cabdi abdi lagma xildhibaan kula faaro ma ka shaqeeyay bas waxa xildhibaan u shaqeeyeen haashi siciid dhamac ninka la yiraahdo ana wuu yibsaday ninka ina xiirana la yiraahdo ana wuu yibsaday saddexdoodaba dawladda hoose u sharciyeysay mid kasta wax dhinacan kale wada ugu qortay ma naga awaalan mise caalam baa laga heesayaa dee dawladda waxaanu leenahay madaxweynaha sharafta leh ee qiimeeya qaayaha leenu jecel lahay waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay meesha intaan la isku dilin darag dhabi shaxanayaa islaanta u boodboodayo wasiiriyo iyo muxuu ahaa xildhibaanyo lehe intaan meesha la isku dilin soo kala gaadhatay haddaba mar uu telefishinka caalamiga Star TV uu khadka telefoonka ku wareystay injineerka guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aashaas weydiiyo kaasay martay waa timaadeen oo is bedeshay aan aan waad cadaad galaysa wasiirkay oo amarsiyo aan maraya kusoo wada xoriyo qorshihii lagu sameeyay master plan-ka degmada Togo Jaale ayaa mar kaliya isku bedelay inuu noqdo wadooyin lagu sita tunka isla markaasina lagu tilmaansado in loo fulinayo oo kaliya miskiin baa miska la fuulo leh.